محبة آله وأزواجه وأصحابه واحترامهم إلا جعلاه والله احترام ولا وينيو آل بيتك آلك الرسول كي حكتديس وريهيس يا أصحابتي سيطوى دليل فرمضان باتارة المامية يدا آل بيتك لو وينينيو سيدا الشيعاد أي سمية سيانا هاي الشيعاد يدا خرافات وطا أفكارتي يهود وطا يا مسلم كين بدن وكمل وحي كتب صلاة آل بيتك النبي قول الدلمية أيها نوهي لنينا ومناهي لنيانا والظالمين كحد كتبيا marka rasuulku sallallahu alayhi wasallam dardaaranka uu bixiyo waxa uu ahaa in ummadda uu kaga tagay laba arrimood oo culus kitaabka ilaahay iyo rasuulka iyo citratiibu kitaabka ilaahay iyo xigtada ilaahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta qaaliga ku xidhan kanaalkeena xog bixinta wararka, halkani waa kanaalka xog bixinta wararka. Fadlan haday tahay booqashadaadii koowaad ee kanaalka xog bixinta wararka, fadlan ku soo biir oo ka mid noqo kooxda ama team xog bixinta wararka. Haddaba dabcan waxaan ka hadli doonaa daawadayaal warbixintan waxaan ku eegi doonaa qof social media ka caan ah kana soo horjeeda diinta islaamka waa maamul malyuun. Haddaba daawadayaal wiigii ugu dambeeyay culimada Soomaaliyeed waxay aad uga qaylisay oo aad uga hadashay gabadh Soomaaliyeed oo kamid ah kuwa diinta islaamka sida xun uga soo horjeeda kuna faafiya 24 saac baraha bulshada ama ha ahaado Facebook ama YouTube ama Instagram. Haddaba daawadayaal maamul way ognahay waa qof social media ka caan ah, barteeda YouTube ama Facebook-na waxay ku faafisaa 24 saacba ee la soo dhaafay waxay ku faafisaa nacaybka ay u qabto diinta islaamka ama nabigeena suuban ee Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wayn ognahay nabigeena Maxamed inuu yahay qof cisi iyo karaamo leh kuna lahaa ummadda isla waqti xaadirkan imika aniga aan ka mid ahay ama adigaaga daawanaya aad ka mid tahay. Waxaan ahaa qof cisi iyo sharaf ilaahay ku maamusay oo arlada ilaahay dhan mas'uuliyad iyo dad mujtamac aan soo koobi karin uga dhigay mas'uuliyad. Haddaba daawadayaal gabadhan maamul lagu sheegayo waana qof aan isla waqti xaadirkan ku sugan wadanka dabadiisa. Haddaba 24 saac ugu dambeeyay ayaa waxa lagu xukumay dil toogasho ah taas oo gaar ahaan lagu silcin doono nafta. Haddaba culimada ama kuwa dalka jooga ayaa si weyn uga hadashay oo ku sheegtay qof kasta oo diinta islaamka ama nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam ama diinta islaamka wax ka sheega ama qof kasta oo diinta caaya inuu gabi ahaanba ka baxay diinta. Haddaba daawadayaal maamul waa qof 24 saac aflagaadisa diinta. Halkani waa kanaalkeena xog bixinta wararka.